kuso dhawaada warka duhurnimo calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo arbaca ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xoog xasaasi ah odayaasha hawiye oo jawaab kulul ka bixiya hadalkii kasoo yeeray ugaaska mareexan gaar ahaan ugaaska madaxweyne farmaajo islamarkaasna dhulka la jaray waa uqdadaysan yahay hase ahaatee soomaali weyn ayuu u gafay jawaab culus ayaa la siiyey sidoo kale waxaan idii haynaa xusuustii qaraxii soo ba 14kii Oktoobar 2017 ka dhacay islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed lagu halaagay halkaasi dhulgariirkii oo ka dhacay halkaasi ayaa weli dad badan la ilmeynayaan ugaas Cali Xaanshi ugaas Abwaan Bedel Jaamac iyo Nabadoon Axmed Maxamed Culusow oo u hadlayay beelaha hawiye ayaa aad u dhaleeciyay hadal dhowaan uu jeediyay ugaaska beesha mareexan ugaas Maxamed Weli Sheikh Axmed Noor islamarkaasina ah ugaaska madaxweyne farmaajo ugaas maxamed weli ayaa maalin ka hor muqdisho ka sheegay in dowladda maxamed siyaad barre kadib aysan dalka soo marin dowlad la mid ahi tan uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo odayaasha hawiye ayaa ugaas maxamed weli ku tilmaamay qabyaaladiista iyagoona sheegay in hadalkiisa ay ka raaligelinayaan dhammaan dadka soomaaliyeed iyo madaxda dowladihii tan ka horreysay ugaas Cali Xaanshi ugaas ayaa yiri waxaan aad uga xumahay magaca ugaasnimada ee ninkaasi uu sheeganayo waxaa hadda ka hor arkaynay dood uu ka qayb galay isagoo qalad weyn ka galay dadka gobolka Banaadir oo haddana leh waxaan ka bixinayaa raaligelin qaladkii iga dhacay tan hadda waxa uu ka galay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayuu yiri ugaaska qof walba waxa uu qabtay xusuusta ayaa qori doonta ugaas maxamed weli waxa uu yiri maxaabiis ayaa la soo daayay waa run balse ninka soo daayay waxa uu ahaa xasan cali kheyre deyn cafin buu sheegay ama uu ka hadlay waxaana ka shaqeeyay xukuumaddii kheyre marka waxaan ku leenahay ha dhaawicin magaca ugaasnimada kan mas-uuliyiinta iyo kan ummadda soomaaliyeed intaba ayuu yiri ugaas cali oo fariintani u diray ugaas maxamed weli Abwaan Bedel Jaamac ayaa isna sheegay in ugaas maxamed weli dartiis aysan u caayeynin madaxweyneyaasha uu ammaanay ee maxamed siyaad bare iyo madaxweyne farmaajo madaxweyne maxamed siyaad bare dowlad dimuqraadi ah oo cod ku timid oo shacabku soo doorteen ayuu dhex qabsaday maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu isna dhexda ka qabsaday dowlad la soo doortay oo si cad loogu wareejiyey waana ognahay in madaxweyneyaal kale ay dalka soo maamuleen kuwaasi oo maxamed siyaad maahe inta kale lasoo doortay farmaajana maanta codkii uu ku yimid ayuu ku baxayaa marka ninkaasi waa qabyaaladiiste dartiisna dadka u ammaanay u caymayno ayuu yiri Abwaan Bedel Jaamac oo matalaya odayaasha beesha hawiye sidoo kale Nabadoon Axmed Maxamed Culusow ayaa dhankiisa sheegay in warka ugaas maxamed weli uu muuqdo mid saaxadda siyaasadda looga saarayo madaxweyne farmaajo waxaan maxamed weli kasoo yeeray waa wax lagu ijaafaynayo soomaalida oo idil waxaana leenahay warkaasi waa mid xilkas ahayn ka soo yeeray madaxweyne farmaajo waxaan leenahay waxaa jira nin aad moodayso inuu ku roonaanayo balse ku raacdaynaya warka ugaas maxamed weli waa war u muuqda mid saaxadda siyaasadda lagaga saarayo ayuu yiri Nabadoon Axmed Maxamed Culusow si kastaba ha ahaatee odayaasha beesha hawiye ayaa dhagta dhiigga u daray ugaaska beesha mareexan gaar ahaan ugaaska farmaajo islamarkaasina ammaan hugiyey madaxweyne farmaajo islamarkaasina dhulka ku jiiday madaxdii ka horreysay farmaajo dhinaca kale xusuusta qaraxii soo ba 14ka Oktoobar 2017 dad badan ayaa ilaa iminka ilmeynaya xasuusna uu ku reebay murugo iyo xanuun ayaa ilaa iminka ummadda Soomaaliyeed haayo dhulgariir culus ayuu ahaa qaraxii ugu weynaa geeska Afrika ayuu ahaa islamarkaasina ummaddii ugu badneed abid ayaa halkaasi ku dhammaatay maanta 3 sano ayaa laga joogaa markii uu dhacay qaraxii soo ba ee sababi dhimasho dhaawac burbur hantiyadeed iyo weynta dad lagu tirinayo liiska geerida balse aan la helin rakh iyo ruuxba toona dadkii goobjoog u ahaa maalintaasi qaraxa dhacayay qaarkood dhaawac jireed iyo mid maskaxeed soo gaaray ayaa warbaahinta u sheegay in xusuustooda aysan ka go'in wixii maalintaasi dhacay qarax weyn ayaa dhacay xilli isgoysku aad u mashquulsanaa gawaarida ayaa isku xirantay dadka ayaa lugeynayay waddada goobaha ganacsiga waa ay furnaayeen dadkana si caadi ayay u dukaamaysanayeen dadku waxay ay ku kala mashquulsanaayeen danahooda gaarka ah si caadi ayay nolosha u socotay mar qura ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dhulgariir aad moodid in halkaasi dhulka gebi ahaantiisba uu go'ay muqdisho xilligaasi kuma cusbeyn qaraxyada balse waa uu ka jug weynaa ka xooganaa kuwii dhici jiray durba qof walba oo dadkiisa waayay ayaa gaaray isgoyska soobe oo halkii mashaqadu ay ka dhacday gebi ahaanba aad moodid in halkaasi dhulgariir uu ka dhacay dadka ayaa isdul daadsanaa qaarkood ayaa gubanayay goobaha ganacsiga ayaa burburay laamiga ayaa go'ay ama dumay waxaana isbedelay muuqaalka guud ee wax yar ka hor qaraxa jawi isdhex socod u jiray islamarkaasina bulsho soomaaliyeed ay ku shaqaysanayeen
آدم عبد الحسين أو لها بلي ورباهين توحى أو لو ذاق وحي أو قوب جوغو أها مالين تاسي إساقا أو شاقي إن أو كوواي قار كميد أهي ساحي بدي سي هالكا قار كالاني جيركو دي أو قوغو أي إسلام مركاسين لقران واي وحا أو يري قرح كدب وحا آن أدعي أف أف أورا أيا قود أهان ميشا قريسي وحير كهر إنتا أو سندعين أيان غالي وزارة دقرشين تا أو آن دقنا markii aan meesha soo gaaray waxaan arkay qaar ka mid ah dadkii aan isla shaahaynay oo dhaawacyo iyo dhimasho ah waxa ka mid ah haweenay caano meesha ku iibinaysey ayuu yiri aadan oo ka mid ah shakhsiyaadkii ka badbaaday qaraxii soobe goobaha caafimaadka ayaa ka soo yeertay fariin ku saabsan in loo baahan yahay dhiig maadaama dadkii dhaawacyada soo gaaray ay dhiig bixin dawladda Soomaaliya oo ka jawaabaysay arintaasi ayaa dadka ugu baaqday in ay dhiigooda ugu deeqaan boqolaal iyo boqolaal dhaawacyo ah isla markaasina loo baahan yahay dhiig iridda hore ee laga galay isbitaalada waxaa ku sugnaa boqolaal iyo boqolaal ruux oo dadkooda waayay goobaha caafimaadka la dhigay dad dhaawacyo iyo kuwa dhintay oo aan lahayn aqoonsigooda sidaas awgeed ay ka raadinayaan goobahaasi dadkaasi qaarkood gubtay isla markaasina aan la garanaynin qaabka u yaalaan dawlada kala duwan ayaa muqdisho u soo diray dhakhaatiir agab caafimaad iyo diyaarado lagu qaadayo shakhsiyaadka aan dalka xaaladooda wax looga qaban karin waana la qaaday 15 October 2017 qaarkood dawladda federaalka soomaaliya ayaa magacowday guddi gurmad qaraxii soobe ayaa bilaabay diiwaangelinta magacyada dadka la raadinayay ee lagu tuhmayay in ay ku dhinteen goobta qaraxa uu ka dhacay ama la geeyey goobaha caafimaadka madaxda sare ee dawladda federaalka soomaaliya culimo qaybaha bulshada iyo shakhsiyaad kale oo dhalinyaro ah ayaa tagay goobtaasi gurmadka ahi halka baraha bulshada lasoo dhigayay sawirada dad la raadinayo ee la waayay qaar ka mid ah shakhsiyaadka ehelkooda waayay ayaa maalin walba taagnaa xarunta gurmadka caafimaadka iyo isgoyska soobe oo ah meesha uu qaraxa ka dhacay maadaama dhismaha dumay la faagayay ama la qodayay si haddii dad looga helo looga soo saaro si kastaba ha ahaatee boogtaasi ummadda soomaaliyeed boqolka sano ee soo socoto ka dhaqmi mayso xog xasaasiya madaxweyne farmaajo fahad yaasiin iyo qadar oo laga diyaariyey warbixin xasaasiya isla markaasina la sheegay in ay u shaqeeyaan qadar al-shabaabna ay u sii shaqeysa qadar farmaajo wuxuu u shaqeeyaa qadar al-shabaabna waxay u shaqeysaa isla dowladda qadar maxay isdhaamaan si kastaba ha ahaatee shacabka soomaaliyeed ayaa fariin loo diray oo la yiri haddii 8 February xukunka ay sii qabsadaan raggaani al-shabaab ku shaqeeya waa inaad iska kicisaan sidii awalbaad itoobiyaanka iskaga kicisaan xog xasaasiya ayaa laga diyaariyey filla soomaaliya dowladda soomaaliya waxaa hago laguna maamulaa awaamiirta boqorka qadar waxaana wakiil buuxda uga ah agaasimaha awoodda weyn ee fahad yaasiin xaaji daahir madaxweyne farmaajo waa iska magac uyaal sida ITM machine ahi oo la isticmaalo oo kale laakiin mararka qaar waxa uu bixiyaa amarro asiga u gooni ah oo iska caadi ahay sidoo kale al-shabaab iyadana waxaa maalgeliya ilaa haddana gacanta ku haya dowladda qatar haddaba su'aasha meesha taallo ayaa ah maxay isdhaamaan haddii labaduba ay ku shaqeeyaan siyaasadda ajaanib ahi ama dalkaasi qatar sida la og yahay ama caalamka oo idin laysoo tibiyeen dowladda qatar waxay maalgelisaa ayaa la yidhi kooxo gaar ah oo waddamada qaarkood argagixiso ka ah sidoo kale ururka al-shabaab ayaa horey loo shaaciyey inay u maalgeliso keliya waxay ku kala duwan yihiin ayaa ah al-shabaab waxaa loo adeegsadaa in aysan Soomaaliya nabad noqonin iyo shacabkana inay xasuuqaan farmaajana waxaa loo isticmaalayaa in lagu saxiixdo heshiisyada qandaraasyada shidaalka ama dakhligas ummadda Soomaaliyeed iyadoo dadkii iska lahaa ku mashquulsan yihiin cabsida ay al-shabaab ku abuureen sida ayaana looga faa'iidaysanayaa mar haddii ay al-shabaab ummaddii Soomaaliyeed cabsi geliyeen dowladdiina danaha shisheeya ama danaha qaran ay fulinayso sidaasi ayay u kala shaqeeyaan haddaba markii la gaaro 8 February 2022 haddii dalku doorasho madaxweyne ka dhici weyso xalka beelaha degan muqdisho u furan ayaa ah dagaal toos ahi waayo dadka reer muqdisho waxay maalkooda iyo dhiigooda u soo hureen difaaca dowladnimada soomaaliyeed in maanta dib dalka loo celiyo oo la rabo falsafad dadka in kooban xukunka haystana inta kalena raaciyo laga dhigto taasoo kaba sii daran in hantida ummadda soomaaliyeed laga macaasho sifo sharci darre ahi haddaba faalladan waxay sheegaysaa in madaxweyne farmaajo in uu si sax ah u qabto doorashada haddii laga guuleystana oo iskaga tago asiga iyo fahad yaasiin iyo dowladda qatar oo taageerta ururka al-shabaab waxaa la yiri beelaha muqdisho degan waxaa la gudboon ayaa ah diyaargarow xoogan naf laba jeer ma go'do waayo waxaa tihiin dadkii maanta inay soomaali badbaadiyaan
la rabay gogol soomaaliyeed sida aad dabadhilifkii shisheeye aad shalay xamar uga saarteen ayaa la doonayaa in aad maanta aad uga saartaan dabadhilifyada shisheeye u shaqeeyo isla markaasina dhiigga ummadda soomaaliyeed jiqaya si kastaba ha ahaatee warbixinta waxaa lagu soo gebagabeeyey fahad yaasiin oo awood ku leh inuu u shaqeeyo qadar qadarna iyo shabaab iyo fahad yaasiin farmaajo dhammaantoodba inay is-og yihiin hase ahaatee haddii febraayo lagu guulaysto oo ay ka kici waayaan filla soomaaliya in ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho ay iska kiciyaan waa shisheeye ayaa lagu soo gebagabeeyey dhinaca kale muxuu yahay sharciga cusub ee wasiir fakhi uu horgeeyey baarlamaanka galmudug wasaaradda amniga gudaha ee galmudug ayaa baarlamaanka galmudug horgeysay hindise sharciyeedkii dhismaha ciidamada booliiska galmudug wasiirka amniga gudaha axmed fakhi oo sameeyey bandhigga akhriska koowaad ee hindise sharciyeedka ayaa sharaxaad faahfaahsan ka bixiyey baahida ay galmudug u qabto sharci gaar ahaan wakhtigan la joogo oo ay wasaaraddu ku howlan tahay dhismaha ciidamada amniga galmudug oo ay ka mid yihiin booliiska wasiirka amniga ayaa xusay isagoo tixraacaya dastuurka dowladda galmudug in qodobkiisa 69aad uu ogolaanayo in dowladda galmudug ay yeelato ciidamo nabadgelyo ahi oo isugu jira booliis iyo birmad nabad sugidda iyo ciidamada asluubta sidoo kale wasiirka ayaa sheegay isagoo cuskanaya heshiis dhexmaray dowladda federaalka ahi iyo dowladda xubnaha ka ah ee federaalka kana dhacay bay 24 juun 2016 in lagu jaangooyey qaab dhismeedka cusub oo ay yeelanayaan ciidamada booliiska soomaaliyeed oo noqonaya laba heer kala ah heer federaal iyo heer maamul goboleed mid walbana uu yeelanayo sharci booliis u gaar ahi kana heer federaal ahna laga ansixinayo baarlamaanka federaalka kan heer dowlad goboleed lagana ansixinayo baarlamaanka dowlad goboleedyada ayuu yidhi sharcigan in dhismaha ciidamada booliiska galmudug ee la ansixiyey ee baarlamaanka la horgeeyey ayaa ka kooban 14 cutub iyo 82 qodob oo dhammaan ka hadlaya waajibaadka howlaha iyo xuquuqda ciidamada booliiska galmudug iyo qodobo kale